dufcadii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoontay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dufcadahani qalin jabinaya ayaa ka koobnaa laba dufcadood oo kala ah HRM Human Resource Management iyo NERAS. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro ka socda xukuumadda madaxweyne Biixi, cuqaal, waxgarad, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo dhammaanba waalidiinta ardaydani maanta ku jabinaysay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Caynaba, gudoomiyaha jaamacadda Alfa University magaalada Burco, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. runtii jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba waxaa la aasaasay 2017 dabayaaqadiisii. runtii maanta waxay jirtaa 4 sano iyo dheeraad inta ay jirtay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba waxaa ka qalin jabiyay laba dafcadood oo kala dambeeyay. maanta waxa inoo diyaar ah oo inoo qalin jabinaya 38 arday oo kala dhigtay laba faculty oo kala ah nursing iyo HRM. runtii halkan waxaan doonayaa inaan si gaar ah uga mahadnaqo maanta shakhsiyaadkii halkan soo gaarsiiyay ee la'aantood aanan soo gaarneen. runtii waxa ka koowa gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba muddo imika laga joogo 4 sano ayaa la aasaasay. duruufo adag iyo caqabado adag ay runtii soo martay. falilaahi alxamdu maanta qaybtii labaad ayaa ka qalin jabinaya, waana wax runtii lagu farxo. runtii ka jaamacad ahaan Alfa ahaan waxa naga diyaaraa in campus-ka aan sii xoojino, hadday noqotaan laababkiisii iyo macallimiintiisii baan keenayna runtii aan sii tayeyno. waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waan u mahadnaqayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. waa guul waan idin hambalyaynayaa. waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambalyo ilaahay halkaa u socoteen ha idin gaarsiiyo. waxaan halkan ka bogaadinayaa ka hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraca degmada Caynaba, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Alfa heer gobol iyo heer degmada dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo. ilaahay cilmiga aad barateenna ha idinku anfaco. kuwii halkaa ka sii socdana noqda. taa intaasaan ka leeyahay. aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. bini aadanka dunidan maanta cadceeddu ugu soo baxdo 7 bilyan iyo badhka ah ilaa iyo intii nebi aadan ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray siduu kala aqoon badnaa unbuu kala hormari jiray. ninbaa waxaa la yidhi maa huwa alcilmi baa la weydiiyey, muxuu yahay cilmi? wuxuu yidhi alcilmu huwa aladii yanfacu ahlah. cilmigu waa ka dadka wax tara. cilmi lama yidhaa cilmiga aad leedahay aan bulshadaada waxba tari karin. waxay barteen laba kooras ardayda qalin jabinaysaa. qayb waxay baratay human resource management, qaybna waxay baratay nutrition. waa laba cilmi oo loo baahan yahay. dadkeena nafaqadara laysay aad iyo aad nafaqadara badan bay dareemayaan. dadkeena kalena waxaa dishay maamul xumo shaqaaleed, sida shaqaalaha loo maamulo oo xun. haddii labada aqooneed aad barateen waxaan leeyahay horumarka degmada Caynabo iyo gobolka Saraar qayb weyn baad ku soo kordhin doontaan idanka Ilaahay. marka waxaan dowladda ugu baaqayaa inay tanaasub u samayso bulshadeeda, inay tanaasub u samayso bulshada bilaa camalka ah ee waliba dayacan iyo wax ka soo eegaya ee dawladna kaarka cas loo wada taagay inaanay jeel ugu darin. bilaahi calaykum ay sii deyso ayaan ugu baaqayaa anigoo ixtiraam iyo sharaf labada u haya. waxaan kaga tegayaa wasiirada sharafta leh ee la fadhiya oo aan ku raacaya xildhibaankii ugu horreeyey inay ku dhawaaqaan ardayda 38 agaasimayaal baa ku jira sidaan maqlayay, laakiin waxa kale ee bilaa camalka ah inay shaqaaleeyaan. intaa kadib waxaan bogaadinayaa jaamacadda Alfa oo buuxisay kaalintii jaamacadeed ee gobolka. marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabisay. aad baan ugu hambalyaynayaa. waxaan leeyahay cilmiga barateen Allah idinku anfaco. waxbarashaduna halkaas kuma taagtee sii wada oo leeyahay qalinkiiyo tawaada qalqigu taabka galiyayna tooraha ku dhaca aadamuhu waa tartamayaa.
intaa haddaan ka gudbo kulli qolada iyadan halkan maraysa aad baa loo yar ammaanayaa waxaa la leeyahay waa nimanka waa soo shaqeeyeen laakiin weli waxba kama dhowo halkaa waxaan u aragnaa wixii naloo doortay ee dalkan iyo qarankan naloogu doortay maaha degmada Caynabo qura maaha gobolka Saraaro qura waxaa naloo dhaariyay dhammaanba bulshada reer Soomaaliland iyo gobolladeeda meel kasta ku nooshahay inaanu sinaan iyo cadaalad ugu adeegno intaanu xilka hayno waxaan salaamayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta jaamacadda Alfa oo ay ugu horeeyaan oo aan ugu horeysiinayo ardayda soo tacabtay ee qalinjabinta 4 sano soo waday waxbarashada ee maantana qalin jabinaysa iyo macallimiintooda dhiinka jaamacadda gudoomiyaheeda waalidiintii ku soo tabcaysay dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa fariceeda Caynaba oo aan leeyahay hambalyo waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay cilmiga ay barteen ilaahay munaafacaadkiisana ilaahay siiyo waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa macallimiintii iyo dhiimankii iyaguna runtii tacabka badan iyo juhdiga badan geliyey ee mar walba la garab taagnaa dhinacii waxbarashada waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo wasiiradii hore ee runtii maxamuud xaashi iyo cali siciid reegal oo runtii iyagana maanta munaasabadan qalin jabinteena nagala qayb galay waxaynu maanta ardaydan u qalin jabisay oo mas'uuliyiintan halka u maraysa oo xildhibaanadana ay wax ku ansixiyeen oo ay si walba waxa weeye waa gobolkii Saraaro isugu weeye oo waajibaadkooda dastuura gutaan haddana maadaama waxaan soo jeedin lahaa si saddexdii dhardhaar ay isugu soo dhawaadaan in waxa weeye had iyo jeer aanay hawshu media u badane ay noqoto qoraal la isu dhiibo wada tashi isku wareeg isku aqli celin si aan bulshadeennii ina soo dooratay iyo tii waxayna ka sugaysay aanay odhan golayaashii qaranka iyo muxuu ahaa xukuumaddii iyo waa kuwa TV-ga halkaa ka wada hadlaya runtii waxaan runtii idiin sheegayaa maadaama aynu isugu nimi madal waxbarasho waxaynu dhammaanteenba hambalyaynaynaa ardadan quruxda badan ee maanta qalin jabisay iyagoo qarankoodii runtii ku soo barbaaray ilaa dugsigiisii hoose oo aan meel lagu qaxin meel la tegin aad baynu ugu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa kala mid ahay raggii iga horreeyey waxbarashada ama aqoontu waa waxa koowaad ee aadamaha ilaahay ku soo ladhay ee aanu waxba ahaan karin haddii aanu aqoon lahayn runtii waa inaynaan ilowsanayn wixii aynu soo marray taariikhaha laga soo sheekeeyey waxbarashada وعلي آدم در علي تاني ورركة تلفزيون كون كيبل مقالة عينبا